isosoonoqod wanaagsan daawadayaalhaasna waxay ku soo dhawaataan warkii oo fidsan maxkamadda qalabka sideedee dowladda soomaaliya ayaa waxay xukumo kala duwan ku riday lix ruux oo lagu soo eedeeyay inay ka dambeeyeen dilkii allah uu naxariistay wariye hindiye xaaji maxamed oo ka tirsanayd warbaahinta dowladda soomaaliya warbixin amurtaasi ku saabsan waxay nooga soo diray magaalada muqdisho wariyahayaga maxamed muuse maxamed lixdan ruux xukunada kala duwan ay ku riday maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ee soomaaliyeed ayaa lagu soo eedeeyey inay ka dambeeyeen dilkii allah uu naxariistay wariye hindiye xaaji maxamed oo gaarigii ay wadatay waxyaabaha qarxa loogu soo xiray u geeriyootay dhegaysiga dacwadda kadib waxaa xukunka ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida gaashaan la dhexay xasan cali nuur shuute dembiile shabaab gacan ku dhiigle cabdirasaaq maxamed barrow dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumad ex wariye hindiye xaaji maxamed khayre labo sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay xasan نور علي فارح معلن محمد أبوكر علي يوم معلن محمد شيخ يوسف ورديري وحيكو وضح كنتي حبس دائم محدين عثمان محمد عوالي يا علي حسن آدم توني وحيكو وضح كنتي من شان سنة وحبس عيدان عدي أنكو قنع سنين حكم كمحكمة وحاوفرا رعفان وبالله توفيق الله هو نحريستي وري هندية حاج محمد أو كتير سنة تلفيشن كقرن كصوماليات أي قاريجي أي وذاتي وحيا باقر حلو وحيري وقيري وتيم قاذا مقدشو محمد موسى محمد صومالي جنرال مقدشو